Masjidka Cali Mubarak waa masjid ku yaalla xaafadda Daam ee magaalada Hargeysa, isla markaana weli dhismihiisu socdo. Ayaa haddana wax dhanka kale jirta in dhalinyarada ku nool xaafaddaasi lagu barayay cilmiga shareecada Islaamka iyo casharo kale oo ku saabsan barashada Islaamka. Ardaydan ay ku xidhnayd masjidka isla markaana wax ka baranaysa ayaa loo qabtay tartan aqooneed ay ku tartamayeen dhalinyaradu aqoonta ay ka barteen masjidka Cali Mubarak ee magaalada Hargeysa. Ugu horreyna waxaa halkaasi ka hadlay Sheekhada Mubarak ee magaalada Hargeysa. إلهي سبحانه وتعالى ما هذا رنا يوسف ناتي ما هذا إلهي سبحانه وتعالى كذب عاوه حنفر دينا إلهي مهدي ديري قرين عن ديري قرين إنه أرضي دي مسجد علي مبارك كنت حنيد دروستي إنه سعوتي مدو سند يمركا بل هذا اللي قتشوغو وح إلهي سبحانه وتعالى لغو مهديو عاوه مركا وحي دارانتهي ديري قرين عن ديري قرين إنه أرضي دي مركا دروستي وحكمي دا كترتانتي marka koobaad waxaan u mahadcelinayaa maamulka masaaska guud ee Sheikh Najah Hussein Harir Ilaahay subhanahu wa ta'ala khayrasiye oo waxa weeyaan zal badan iyo juhdi badan masaajidkeena aad iyo aad markaa u galiyay iyo macallimiintii sidoo kale duruusta markaa iyaguna gudbinaysay jeedinaysay Ilaahay subhanahu wa ta'ala ha barakeeyo inta dabadeed hadafka iyo ujeedadu waxay tahay ardaydan lagu dadaalaya in masjid Cali Mubarak ka soo baxaan arday iyo jiil marka ka fayow afkaarta munxarifka ah inagu kulmiyay masjidkan barakeysan magaalada Hargeysa gacan libaax gaar ahaan xaafadda Daame. Ilaahay baynu mahadinaynaa ina soo gaadhsiiyey maanta waqti iyadoo laga joogo muddo sidaa uu macalinku u sheegay jazaahullahu khayra. Marka labaad waxaynu mahadinaynaa sheekheena khatiibka masjidkeena Sheikh Najah xafidahu Allah ta'ala oo isaguna masaajidka aad ugu dadaalay sidii kolba loo kordhin lahaa baahi jirta awgeed. Waxaynu fadhinaa caawa tartankii la tartamay ee lagu tartamay xadiidka iyo mustalaxul xadiidkii in ardaydii ku tartantay ee soo baxday lagu abaalmariyo. Mar walba wuxuu Ilaahay Qur'aankiisa ku sheegay hal jazaa'ul ihsaani illa al-ihsaan. Abaalmarin wanaag waxaa iska leh ciddii wanaagga shaqaysatay. Markastoo la tartamana idun baa soo baxayso liminta helaysa. Marka caawa waxaynu fadhinaa sheekheena Sheikh Najah oo maamulka masjidka ah inuu ardaydii soo baxday ee kaalmaha gashay gudoosiin doona waxay mutaystaan. Intana waa intii koowaad, waa laga sii badin doonaa. Intaasi kadib waxaa isaguna ka hadlay munaasabadaasi mid ka mid a macalimiinta u dhigaysay ardayda ku xidhan masjidka Cali Mubarak cilmiga shareecada. Waxaynu mahadnaqaynaa macallimiinta runtii ku dadaalay ee suura geliyay in ay duruustan muddada intaa leeg socoto ardayda da'da yar le inay maaragtay ku ababiyaan kitaabka qur-aanka iyo sunnada nebiga calayhi salaatu wasalaam uguna ababiyaan sidii saxaabadii nebiga calayhi salaatu wasalaam ay u fahmeen dariiqoodii ay maaragtay dariiqii salafka ay ku ababiyaan. Allah Hassan subhanahu wa ta'ala umahadnaqayna macallimiintaas runtii waxay mudan yihiin sharaf iyo guul bay mudan yihiin. Waxaan iyagana umahadnaqaya ardayda yarada qiimaha badan leh wajiyadoodu nuurayaan hortayda fadhiya gartay ee ardaydii kale xaafadda kasoo dhex baxay inay xadiista nabiga calayhi salaatu wasalaam ay akhriyaan qur-aankii Ilaahay akhriyaan. Innaga waxaa sharaf iyo caawa inoogu filan, ammaan iyo qiimo waxa inoogu filan. Saddexda arday midna qur-aanka akhriyey, midna xadiiskii nabiga akhriyey calayhi salaatu wasalaam, midna uu akhriyey nadmiga bayquuniga uu akhriyey. Saddexda arday baa horta dee caawa iyadan wax kaleba la odhan lahaynba intaasaaba inagaga filan hadal iyo wax walba inagaga filan oo runtii qiimaha iyo maaragtay sida ay u akhriyeen. Intaa marka laga yimaado caawa runtii aniga farxad weyn bay tahay. Sababta ay farxadda igu tahay waxaa hareeraha eeg fadhiya horta labada ustaad Sheekh Khadar Khayr Allaha siiyo imaamka masaajidka oo runtii deeb juhdi badan ee dadaal badan ku bixiyey. Sheekh Khadar wuxuu ka mid yahay ardaydii wax ka baratay Mubarak
أما علي مبارك أرضي كسو بربارت إلهي سبحانه وتعالى سببت ما وقد جاين وما أنت قيمة هاي إذن كوحدي فايديو كنا صوبه حافدين ندامي وحنا كبرتو ما أنت ندهير شام عدد ومارت ونقضة ديدت خا شامعين تاي وحدي جاي ولا الله ملك الحمد لنا كوا حفري عبد الرساق مختار ورنتي سقنا خمدها أرضي دي مدارس كان لقوا بلعبي مبارك دار مبارك أما على مبارك مساعد كان أرضي دي وخمدها ما أنت نوانين ماذا حود وسائل الدين تي وقفت ونقول له لنا عاكلنا شرف ونقطه وأنا معلن كاي دي دقي مواد كافرها بدل لنا عهر تمر خلايا ده فرحة بيت هايو أرضي دي وما أنت يقولنا مع أرضي دي سيور فديار مركب واحد نقول إسمه مركب حق على ugu dambeyn dhalinyarada wax ka barata masjidka Cali Mubarak ee magaalada Hargeysa ayaa halkaas ku soo bandhigay aqoonta ay ka kororsadeen masjidka Cali Mubarak inta ay ku xidhnaayeen iyo sidoo kale casharrada kala duwan ay ku barteen ولم يشذ أي عل يرويه عدل ضابد عن مثله معتمد في ضبطه ونقله والحسن المعروف ضرقا وغدت أما يخشى الذي يرفع رأسه قبل الإمام أو يحول الله رأسه رأس الحمار وقدام بين وح هالكاسية بالمرنة الجسية غير كم دا دليلة كسو غيب كشي ترتن كاسي إسلام مر كان كجلي كلمة هوري محمد دير إسماعيل حاشي تلفزيون قبل شو مقالة هرجيسة محاكو ببي استعمال صمتل سيادو هشيد إنترنت حواريس وسرايو محمد moogta inaad ku guuleysan karto abaalmarino ay ka mid yihiin guri dul iyo hadiyado kale oo qaali ah sida mobile wifi geel ari dahab lacag iyo internet bilaash ah hadaba si aad uga mid noqoto 10,000 ee guuleyste isticmaal adeegyada shirkadda Somtel sida ku hadal internet iyo e-dahab kaga shubo e-dahab xidig hal eber hal afar gees nasiib wanaagsan qoonmaal Islam e-fatwa maqabta waydiimo diini ah ma doonaysa mobilkaaga inaad ka barato casharro diini ah oo af Soomaaliya Islam e-fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah tafsiir xadiis fiqi siiro dhaqanka suuban ducooyin soqor fatwa ama Islam una dir hal shan eber